umuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland ayaa waxa bayaan ka soo saartay ismarigwaayeega iyo qalalaasaha ka taagan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee khilaafka ee ka taagan yahay. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku qornaa luqadda afka Ingiriisiga ayaa waxa uu dhignaa jamhuuriyadda Soomaaliland waxay si weyn ugu walaacsan tahay dhacdooyinka dimuqraadiyadda iyo xasilooni darrada ee ka socda waddanka injaarka ah ee Soomaaliya. Ismarigwaayeega siyaasadeed ee maanta ayaa markhaati u ah cabburinta iyo hoggaaminta magacan giga ee taliska farmaajo, taas oo khatar buuxda ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka, isla markaasina gali kara Soomaaliya dagaal sokeeyo horle oo looga codsanayna dowladaha deriska laha Soomaaliya inay feejignaadaan oo ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayna ilaaliyaan danta guud aan ka leenahay la dagaalanka kooxaha xag jirka Islaamiyiinta ee Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa dadka adkaysiga leh ee reer Muqdisho ay haleeshay xabad joojinta argagixisada aan kala joogsiga lahayd lisnimada farmaajo iyo sida ulakaca ah ee uadigaya dadka Soomaaliyeed iyo wajaxaajoodka siyaasadeed ee la isku afkarto. Waxaan ku bogaadinaynaa go-aanka golaha amniga ee qaramada midoobay ahaa qabateynta hubka la siiyahayo. Waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inay laba jibaarto dadaalkeeda la socoshada iyo hubinta in hub dheeriya la keenin gudaha Soomaaliya xilliyadan aan la hubin. Tan iyo markii ay dib ula soo noqotay qarnimadeeda, jamhuuriyadda waddanka Soomaaliland waxay ahayd ilaa dimuqraadiyadeed oo ka ifa gobol ay ka dhacay doorashooyin xor ah iyo xalaal iyo qiyam dimuqraadiyadeed. Soomaaliland waxay ka guuleysatay inay qabsoonto doorashooyin xor iyo xalaal ah 2002 iyo si nabadgelyo ah oo xukunka lagu kala wareejiyay. Mar labaad 2013 dadka reer Soomaaliland waxay u dareereeyeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Saas darteed waa yarignimada in argagixisada laga fogeeyo, dhismaha qarankeena laga soo bilaabo salka, isla markaasina lagu celiyo guushii aan ka gaarnay qabashada doorashooyinka xor iyo xalaal ah oo ka dhaca Soomaaliland iyo meel ka baxsan. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda umuuraha dibadda Soomaaliland waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ka taagan yahay ismarigwaa siyaasadeed, kaasi oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Xilli mudanayaasha golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muddo 2 sano ah usbuuc u kordhiyeen madaxweynaha haatan xilka ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasi oo beesha caalamkuna ay ku gacansaydeen, isla markaasina ay sheegeen inay tallaabooyin qaadi doonaan haddii aysan joojin. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa bannaan Star, magaalada Hargeysa.